maanta halkaan waxaan u joognaa xog iswaraysi aan iska waraysanaynaa arrimaha uu maanta u marayo dastuurka. waad ogtihiin dastuurka maanta marxalado badan oo kala duwan uu soo maray oo aada u kala duwan, haba kala adkaadaano duruufo badan uu soo maray, marxalado badan oo caqabado badan oo jira uu soo maray. aniga in idinla hadlayo waxaan ka mid ahaan jiray guddiga madax banaanaa dibogista hirgelin dastuurkan ka mid ahaa, nasiib wanaag haddana waxaan ka mid ahay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta wixii caqabadaha uu jiray oo hortaagnaan jiray oo mar weliba la isku dhibi jiro ahaan jiray inuu ahaa waxaa ka maqan xubnihii ka maqnaan jiray guddiga madaxa banaanaa la dhihi jiray waxaa ka maqan xubnihiiyaa ka maqan ma dhammaystirno dastuurkan, ma dhammaystirmi doono dastuurkan. maanta guusha ugu weyn ee wasaaradda cadaaladda ay gaarto waxay tahay xubnihii matali lahaa guddiga madaxa banaanaa oo ka maqnaa lixdii xubnood inay kusoo biireen oo lagu soo biiriyey. waa runtii guulaha ugu weyn ay ahaayeen ee wasaaradda ay gaartay. waxaana filaynaa maanta in uu dhammaystirmi doono dastuurkan meel fiicanna uu gaari doono. waxaa maanta nasiib wanaag ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo muxuu ahaayeen mar weliba oo waxa ugu horeeyaba uu ka hadlaayaba uu noqonaayo inuu yahay dastuurka in la dhammaystiro. tan ugu horeyso tallaabta ugu horeyso qaadaya waxay ahayd in laga ciribtirayo qawaarijta waddanka laga ciribtirayo. waatu maanta u taagan yahay uu joogo duur cidla ah uu ka tegay oo u dhammaystiro u ciribtiro. teeda labaadna ugu jirta waxay tahay dastuurkan inuu dhammaystirmo si waddankan loo helo dastuur laysku maamuli karo muxuu ahaayo layskuna xukumi karo inuu noqdo. waa labada muhiimka ah uu maanta u taagan yahay inay tahay. annagana waan ku faraxsannahay maanta waxaan u taagannahay garabkiisaan nahay sidaan waxaas aan ku dhammaystiri lahayn. maanta dhammaantiin meeshaan waxaan isugu yeerna waxay tahay sidii maanta meesha uu marayo dastuurkaaneyti inaan iska xog waraysano meel fiicanna inaan marsiino. waxaa kaloo guulno ah 9 xubnood ay ahaayeen arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed laysku haystay. maanta waxay maraysaa in 5 xubnood maanta guul fiican laga gaaro oo lagu heshiiyo laysku afgarto. 4 keliya dhiman. waxaan rajaynaynaa sid ugu dhaqsiyaha badan ayadan 4tana inay dhammaan doonto. saasaan ku hagweynaa insha allah in guushaas la gaari doono. dhammaantiin waxaan idinka filaynaa ra'yigiina iyo taladiina iyo isxogwaraysigaan aan isugu waraysanayn meeshaan aan isugu nimid iyo meesha maanta marxaladda inuu marayo dastuurkana inaan iska xog waraysano.